ama sheegayaa beesha dhexab iyagu xasuuqoogii way sheegteen oo adduunka korkiisay u sheegteen guudkii hortiinay ku sheegteen annagu xasuuqeegayaanu sheeganaynaa iyaa la weydiinaya iyaa la weydiinaya iyaa raalli gashin ka rabna annagu kam xataa kam inanka boora ma joogi xataa kama hadli karo inuu aabihii in la dilay hadduu sheega jeelkaa la geynaya sidaabuhabashaa la leeyahay war ma dadkaasaa wax la qaybtamaynaa reer boorama ma dadkaasaa wax la qaybtamaynaa wiyo maa hadla dadkaasaa wax la qaybtamaynaa maya annagu soomaali baa nahay weligayana ahaan jirnay qarankii lumaan doon doonaynaa hadday dadnimo idinku jirto hadday dadnimo idinku jirto qarankii baan doon doonaynaa mana aqbali karno mana aqbali karno gorgortanka reer keliya hata lala gorgortamaayo annagu soomaalidan ka mid nahay sideebay ku dhici kartaa dhowr iyo toban nin oo beesha dhexi huun in la weydiiyo iyaga wax ma kelidood bay galaan somalilan noweyi ma galaan kelidood somalilan annaguma soomaalinimaa nahay annaguna xaq baan leenahay waana nana dhameeyey bikayri xaqna waana nagu dilay iyagu dowlad baa la dagaalamayeen oo kursi bay doonayeen annagu maxaan doonaynay iyagu qabaan inay soomaaliya ka gooyaan annaguna iyaga ayaa ka sii goyna annagu soomaaliyaanu nahay ummad soomaaliyeed baanu nahay gobolka awdu weligii kuma yahmiyin oo ay dadku waxay ka xishoodeen oo ay foolxumo u qaateen inay dudumiyaan qarankoodii maanta inuu muuse biixi maanta intuu degta ku qaato hamoodina ree awdalo inuu degteedii ku qaadanayo halkaadii geynayo innaga wadahadallada waxba inagama quseeyaan sababtoo ah innaga inama ay dhibaateynin dawladdii maxamed siyaad barre innaga inamay dhibaateen iyaga ayay dhibaatay soo maaha iyaguna iyagaa qaran dumisaayo itoobiyaan soo raacay marka innagu waxa weeyaan inaynuma taqaanaa midnimada inaynu midnimadayna ilaashanno wey may fahantay qarannimadii ummadda soomaaliyeed baa la difaacay iyaguna qarannimadii ummadda soomaaliyeed bay burburineen innagu ma nihin dad cadow kuma nihin ummadda soomaaliyeed ummad soomaaliyeed bay nahay sharafkeenna qofka bilaadanka waa inuu dowladnimada sharafteeda yaqaano wey haddii uu dowladnimadiisa ka been sheego oo waxa uu yahay iyo jiritaankiisa qariyo waa sidaa esinam oo kale maanta waxaad ogtihiin in mar allaalay marka lala galo wada hadallo ay soo qaataan inay yidhaahdaan waana la xasuuqay 24/7 waxay leeyihin waana la xasuuqay marka in dadku dowladnimada bartaan maanta ree awdal waxaa lagu maaweeliyaa nabad baad haysataan war waxa loo cadaalad samayn kari waayey laba nin oo dhallinyaraha oo laga qabtay oo lagu eedeeyey itixaad itixaadna iminka way baabaaday ayaa 16 sannadood bay ku xidhan yihiin hargeysa nin ree awdala oo ka damqaday idinkuma jiro dhammaantii cadaalad looma samaynin raggii kale ee la xidhnaana xiisi xaajacali baa sii daayo caddaynteedii baanu hayna haddii ummadda haddii aad ma taqaanaa ree awdalo aad waxaa ku sii jirtaan ceebtiinni iyo foolxumadiinaba ma taqaanaa aad ma taqaanaa anu ma garanaysaad noqonaysaa waayo ninka 10 sanno xidhnaa ee 10 sanno oo kale loogu dalay aydaan ogeyn aydaad free cabdimaalik coldoon free fuad baad ku soo qarta raggana waa ragga awdal itixaad baa lagu eedeeyey argagixiso waxaa jirin waa inay dadkeennu yeeshaan damiirka iyo dadnimada haddii ay idinka tagaan waxaa laydinku maaweelin doonaa snm baa dowladdiinna waar snm shalay toolo iyaga oo wata itoobiyaan ismaaciil cumar geelle uu ka soo taageerayo mataqaanaa dowladda jibuuti taageerayso oo jabhadii oo hubkii ciidamadii xoogga dalka soomaaliyeed wata bay dilo burburiyeen booramay soo galeen dad bay ku laayeen ma waxaad tidhahdaan wayna xasuuqeen baad tidhahdaan waa inaynu innagu ummadda soomaaliyeed diyaar baynu salaamu calaykum horta anu marka shakhsi ahaanteeda iska hadlo ama mabda igu jira ama ragga igu jira horta anu ma taageertin somaliland anu keliya waxaan in dalku midoobo oo mid keliya noqon taageerta madaxweyne keliya yeesho mowqofkan igaa ka hadlaya waayo qabiil keliya ma noqdo garanaysa qarar ma noqdo waayo maanta wix alle wixii dhaqaalo lasoo bixinayo wuxuu hoos dhimanayaa farmaajo innagu waan daba istaagaynaa marka waxaan ka soo bixi leeyahay qabiil keliya qarar ma noqdee waxaan ku odhan lahaa dalka mide oo noqo madaxweyne maamul goboleed halabuurada gobolka awdal kana tirsana buwanada gobolka awdal ee wadanka somaliland waxaan inaan aragtideeda ama fikirkeyga ka dhiibtaan doonayaa shirka ka socda waddanka jibuuti ee lagaga hadlaayo xaaladda soomaaliya ama somaliland dib heshiisii soomaaliya ummad soomaaliya isugu timaado ayaanaan reygeyga ka dhiibta doonayaa horta waxa weeyaan aniga fikirkayga somaliland iyo somali weyn ma kala maarmaan soomaali oo dhanna ma kala maaratan leh soomaali oo dhanna ma kala maarato waan ilaa 60-kii unba haddaa anagu abwaanada iyo fanaaniinta aan ahayn laga soo heesayey samaa kuma heshiyaa
Somali doila la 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 hore mawsuna se saba kufankiyo silaahad kunola silaba lagu nool iyo dhalinyaradii waxaan naga horta daadayada horta waa nasiib daran ee dawladdi Soomaaliyeed ka dambeeyay waxaan ku waxay ku dhalinyaray ku dhamaatay tahriib qah dagaal iyo habal qoryaadkii ay ku dhamaatay waxa loo baahan yahay madaxda Soomaalida meel ay isugu tagaano qaran Soomaaliyeed hadhisan waxana ha qaybsadaan umadana khayraadka waddanka ku jira laga gaajoon laga tahriibayo ha loo saa saaraa dunida waxa la qaybsana leh waxaan ku soo dhameynayaa anigu waxaan mar baan ka hadlay Soomaalinimada halka aniga shakhsiyan ay iga taagan tahay waxaan idhi markay baabeegi iyo darxmadeed iyo fulxmadeed maxaa ka yaabay yaan idhi ka yimid suudaan makanaha ka yimid sacuudi ayuu dhawaakeeda siiriya ka yimid soomaaliya mid baan heesee nu kala tagna annagu gobolka awdal haddaan nahay soomaalilan wax alla waxaan ku qabnaa ma jirto nabadda la sheegayay ku naaloonayaan markastay madaxda soomaalilan wax ku doonayso ay dibadaha ugu faanasay leedahay nabaddaa ku naaloonay annagu gobolka awdal haddaan nahay nabad maanaan arkin tan iyo maalintii dowladdii soomaaliya burburtay nabad habeenna maanaan arkin waayo rag ayagii baa meel kasta lagu xasuuqayaa iyagoo hurda la gowracayaa iyagoo safara la gowracayaa ayaa yaa loo raacay raggii la gowracay iyagoo bayac mushtaraal oo ganacsato ah doonanaya safar la gowracay ayaa loo raacay ayaa la weydiiyey ayaa maanta maxaa bay xaqoogiis la siiyey raggii maanta iyagoo hurda oo seexday la gowracay ayaa loo raacay ayaa maanta maxaa ku dhalayay la weydiiyey annagu nabad mabaanaan arkin iyagoo saraakiila calankii soomaalilan baan u shaqaynanaa leh ayaa la gowracay oo soomaali maanta aanay soomaalilan meel la saarin gobolka awdal annagu caburin baa lanagu hayaa cabsidaa rag ayagii haysa ka hadla waa la xidhayaa rag baa halkaa laga qaaday oo la xidhay kuurama ku hadlaya afka dhalinyarta gobolka awdal annagu haddan ra'yigay ka dhiibanno annagu soomaalilan waa nahay ma diidanin soomaalilan waa dhulkeegii waa dadkeegii laakiin walaalayaal qarniga la jooga waad ogtihiin waqtiga la jooga waa ogtihiin waxa weeye caadifadu inay shaqaysan maaha caqligu waa inuu shaqeeyo gudub baa la kala galay taariikhda eega jarmalka eega iyo faransiiska isku galeen dagaalkii koowaad baa dhacay kii labaad baa galay maanta ummaddu way midowday ya waxa weeye wax loo baahan yahay midnimo ayaanu u baahanay haddaanu gobolkii awdal nahay soomaalinimoonu taageersannahay jinsigeyga waa soomaali baan nahay kala go noogu filan jabuuti oo naga gooday way nagu filan tahay nnf pa naga gooday way nagu filan tahay intaan noo soo hadhay maanta ma ogoli in lana kala gooyo miraas kambori ilaa saylac walaalayaanagu haddaanu nahay gobolkii awdal waxaanu doonaynaa inaan soomaali midaysan aan noqonno ya intaas noogu filan maanta in jabuuti silig lanagaga xidho oo jabuuti silig naga xidhan tahay oo annagoo soomaali aanu ku maaratay nu ku marayno baasboor iyo lana kala qaaday maantana in lana kala xidho oo hadna noo kala sameeyo intan yar noo soo hadhay walaalayaal waxaan leenahay anagu taama ogolin haddaanu gobolka awdal nahay waxaanu taageersannahay midnimada ummadda soomaaliyeed inaanu wada noolaano ninka saylac ka tegay isagoo wax la weydiin waxaanu doonaynaa inuu toos u tago raas kambori inuu u shaqo tagaan doonnaa muqdisho ka muqdisho ka yimaaday gobolka awdal inuu shaqo yimaadaan doonaynaa walaalayaal histariga ha la eego caalamka ha la eego dadka noo gaaminaya madaxda waxaan leenahay madaxda waxaanu leenahay walaalayaal dadkii noo tura maanta adduunyaad joogtiin berina aakhiraad joogtiin dadkii godobta kala galay dadkii godobta kala galay aakhiray joogaan ilaahayba la joogaan waxaanu doonaynaa mustaqbal ifayaan doonaynaa waanad mahadsantihiin halkay nagu dheereen maayo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh maadaama waxay siyaasada aan cid uga dambaynaa ay jirto waxay ila tahay waxay noo soo qaadaan inay tahay wax wanaagsan inaan ku raacnaa ay mudan tahay waxaan se leeyahay waxa weeye inama almu'miniina ikhwa buu ilaahay yidhi dadka mu'miniinta ama islaamka waa walaalo weeyaan dadka walaalaha islaamkana in la kala fogeeyaa xaaraan baan u arkaa laakiin waan u sheegayaa beesha dhexcab iyagu xasuuqoodii way sheegteen oo adduunka korkiisay u sheegteen guudkii dahortiibay ku sheegteen annagu xasuuqeegii yaanu sheeganaynaa iyaa la weydiinayaa iyaa la weydiinayaa iyaa raalli gashin ka rabnaa annagu xataa kama inanka boora ma joogi xataa kama hadli karo inuu aabihii in la dilay hadduu sheega jeelkaa la geynaya sidaabu hadashaa la leeyahay sidaabu hadashaa la leeyahay warma dadkaasaa wax la qaybsamaynaa reer boorma uma dadkaasaa wax la qaybsamaynaa wiyuu maa hadla
Soomaali baa mahay waligayna ahaan jirnay qarankeenna waan doon doonayna haday dadnimaydu ku jirto haday dadnimaydu ku jirto qarankii baan doon doonayna mana aqbali karno mana aqbali karno gargartan ka reer kaliya talaba gargartamaayo anagu Soomaalidan kamidnahay sidee ay ku dhici kartaa dhowr iyo toban nin oo beesha dhexeeyoon illa waydiiyo iyaga wax makalidood bay galaan Soomaaliland naway ma galaan kalidood Soomaaliland annaguma Soomaalidi ma nahay annaguna xaq baan leenahay waanana na dhameeyey bixid biqayr xaqna waana nagu dilay iyagu dowlad baa la dagaalamayeen oo kursi bay doonayeen annagu maxaa doonaynay.